tahay inoona wada tahay inaynu si sharfan uga soo qayb galno xafladda lagu soo tabacay iyo aqoonta lagu soo tabacay ee muddada dheer arday iyo macallimiinba ku soo tabacdeen iyo waalidiinta oo doorka ugu muhiimsan ku lahaa. Waxaan taa kaga baxayaa dhammaan dadkii iga horreeyey halka ay dhigeen ayaan dhigay, oo waxaan u arkaa wixii la yidhiba wax muhiima oo aad iyo aad qof kasta oo halkan jooga u taabanaysa. Kelmad buu magacaabay. Waxaa laga yaabaa waqti waqtiyada ka mid a inaan joogay wasaaradda warfaafinta anigoo askari waardiye ah, waxaan ahaa kuwa koono gaarka qoriga la yidhaahdo SKS ayaa waardiye ka ahaa idaacadda radio Hargeysa ayaa la odhan jiray. Waqtigaa waxba sheegi maayo gabdhahaan ka baqayaa inay yidhaahdaan nin weyn baad ahayd. Waqti waqtiyada ka mid a ayaa waardiye ka ahaa wasaaradda warfaafinta. Waxaa laga yaabaa kelmaddaasi waxay iga soo baxsatay habeenkii uu cismaan askari buuggiisa la soo bandhigay, ayaa waxaan xusuustii ku daray inaan arki jiray cismaan askari aragtidiisa waqtigaa iigu horreysa, oo nin riwaayado badan oo markaa hobollada iyo fanku waxay ahaayeen waxa soomaalidu qof kastaa isku cabbiro, isaga iyo xasan garay iyo ninkii la odhan jiray sangub ayaa imaan jiray, oo dadku waxay u arkaan wax aad u weyn indhaha dadka. Riwaayado ayay ku tartami jireen Hargeysa lagu qabto dabadeedna Soomaali oo dhan ayaa riwaayadahaasi tegi jiray. Markaa indhaha dadka markaa waxay ahaayeen dad aad iyo aad u ah, dad qiimo u leh oo babular. Sababta ayaa igu kaliftay inaan habeenkaa sheego. Markaa ardayda ku dheeda waxaan leeyahay, idinkoo waardiye ah wasiirna waa ka noqon karta. Sidaa ahayd iyo sheegi maayo, laakiin waxaan isugu xidhxidhayaa inaan waardiyena ahaa wasiirna noqday isla goobtii waayuhuna igu simay. Haddaan dhanka kale u dhigo, waxaynu taagnay Soomaalilan waayo iyo waqti badan iyo duruufo badan iyo wejiyo badan iyo aragti badan iyo kala duwanaansho badan iyo deganaanshu waqtigeeda iyo waayaheedaa. Waxaan ka xusuustaa labada oday ee halkaa iska xiga hadda ee ah Faysal Cali Waraabe iyo Professor Bulxan. Waxaan isbarannay waqti laga joogo 24 sano, 25 sano koo Allah u naxariistee ninkii guddoomiyaha u ahaa. Maalintaa hawshay wadeen maalin dhoweyd 15 ama 17 kahor ayuu dhintay, isagoo nabadoon ahaa oo arrintaana ay uga yimaadeen dalal badan oo kala duwan, raggii la socdayna aan garanay. Ilaahay waxaad horta faatixada u martaan inina mayaag sanatar oo guddoomiye u ahaa ilaahay jannada geeyo faatixa. Waxaan hubaa markii ay soo kacay tabeen nolosha Hargeysa inay adkayd, inaan meel la fadhiistaa jirin, meel lagu nastaa jirin, meel wax laga cabbaa jirin, meel kuraas lagu gootaa jirin, ay nolosha Hargeysa aad iyo aad iyo aad u adkayd. Professor Bulxan wuxuu idiin sheegay inuu jaamacadaha ugu qaalisan Maraykan ka dhigayay markii uu cidda Hargeysa soo tagay. Deganaanshuhu u leeyahay, wada noolaanshuhu u leeyahay, wax wada ahaanshuhu u leeyahay,
ummadu inay wada noolaato in la is-aamino in la isgarto in la fahmo waxa wadaninimadu tahay iyo ummadda reer Soomaaliland sidee bay u wada noolaanaysaa sidee bay wax u wada yeelanaysaa sidee dalka uga kaxaysaa sidee baa kor loogu qaadi karaa sidee baa loo gaarsiin karaa yoolka ay higsanayso iyo inay ka mid noqoto caalamka aynu rabno inay ku biirto oo ah ummadaha la aqoonsan yahay sideenu rabnaa inaynu taaku gaarno waxaan rabaa inaan hal qodob kaga hadlo iyadoo erga badan iyo dad badani fadhiya waxaan rabaa inaad aad u dhegaysataan dhanka waxbarashada marka laga helo inaan mid jaamacada la helo iyo in lagu xafiirtalo maanta mordan intaas oo jaamacadoodba dalka ka jira intaas oo dugsi sare baa ka jira intaas oo meelo goobo waxbarashaa baa ka jira intaasoo cusubtaan baa ka jira anigoo aan odhanayn baahidii la qabay way dhammaatay laakiin maalintuu bulxan iyo faysal cali waraabe maraye oo aan hargeysan joognay labadooduma qiyaasi karaan maskaxdooda waxa maalintaa ku jiray iyo waxa maanta ku jira waxaan kaga amabaxaya from 1991 wixii slma iyo slmta dagaalka say u soo gashay iyo siday dalkan u xiraysay iyo siday waqti ugu qaadatay iyo ragga u dhintay waxaan u daynayaa maxamed kaahin oo ninkii ugu horreeyey ee corneyla ee slma ee tallaabo ahaa wixii dalka loo soo gaay laakiin wixii 91 kadib waa muddo 30 sannadood ah from 1991 aniga maxamed kaahin taariikhda 1991 wixii ka dambeeyey waxaanu ahayn dad taariikhda isdhinac socda oo wax badan kabogaal u ah ummadda reer Soomaaliya slm markay dalka soo gashay 6 ama 7 kabacdi ayaanu isugu nimid meel la yidhaahdo oog si loo nabdeeyo dadka walaalaha oo ay ummaddu u noqoto mid waxbada leh oo soomaalilaanimo la abuuro waqtigaa weli laguma dhawaaqo wadada ayaanu soo marray waxaanu isleenahay rag badan oo soomaalilaandara oo from 1991 kii bilaabay inaynu taa maanta soo gaadhno 85% cidda ayay hoos mareen intii anigu aan la soo shaqeeyey ee 1891 laga bilaabo raggii soo gelaya tacabka 580 ma noola yay u shaqaynayeen baa tan ala doboladiina wax baratay isweydiiya dadkaasi yay u shaqaynayeen waxay u shaqaynayeen idinka inaad maanta halka soo gaadhe inaad jaamacada ka baxda inaad kala dambayn heshaan inaad dowladnimo hibsataan inaad aqoon kasii sarraysa hibsataan in gabadha quruxda badan iyo wiilka quruxda badan uu soo tooso si naqdoon oo uu dabeed keenay haddaynu taa hubinno waxaynu noqonaynaa riseeyoon oo aan taariikhda ahayn wuxuu aad uga hadlay rakuub xasan rakuub inaynu noqonno ummad ixtiraam siisa dadkooda wuxuu soo taray dadkooda waxay soo tahay dadka laga rabaa inay dadka ixtiraamaan mid dinta iyo mid noolba waa dadka maanta waxbaranaya ee soomaalilan jaarska ah dad badan baa waxay yihahdaan dowladdu shaqo ma qabato war waanu qabanna war haddaan kala dambayn jirin oo askari jirin cidi jaamacada ma gashe haddaan maamul jirin oo wasaaradda waxbarasho jirteen cidi ma kala dambayseenoo jaamacada lama gaarin haddaan dalka loo aan orda ku shaqaynayn idinku maydan fadhideen haddii ka ganacsanaya aan la ilaalina hantidiisa iyo qofka iyo gaadiidka aan siistamka dowladdu ilaalina maynan joogneen hoy waxaan xusuustaa
maalin maalmaha kamida yaa nimankale ka soo baxay waa 1992 waxaanu fadhinaynaa saxaano waxaana waqta garaad cabdikhaani 54 ayaanu bato iyo berberaynta u dhexaysa yaalay markii aanu malikana weyney dib baa nagu noqonay ibraahimna lamayaa dib noo soo bixay haddahalkaasaa dalka laga soo dhaqay halkaa ayaa dalka laga soo dhaqay dhalinyaro qaar baanu ku odhanaya dadku waxma qaban maxaa la qabtay soomaalida qaar baanu ku odhanay waqti ma hayaa taariikhda laga sheegeeyo laakiin waa la xusuusinaya waayaha iyo waqtiguna qofka iyaga xukuma waxaanu kula dardaarmayaa inaynu noqonno ummad is-aamoonsata oo garta kadib wax u qabanaya